nin naagtaada doonaya dabadhayga hoob ma yeero keliya hadda qaabkaas oo fikiraysa. Dr. Dalal, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Hong Kong. Dhowaan maxkamadda caalamiga adduunku waxay ku dhawaaqday natiijada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Natiijadaasi maxay Soomaalida uga dhigan tahay? Horta deyntan horey loo soo odhana marka hore maxay Soomaalida uga dhigan tahay maxkamadda adduunka ICJ-du hadda muddo dheer ayay dacwadan gacanta ku haysay. Xagga Soomaaliya ilaa saddex madaxweyne isku bedelay, Sheekh Shariif, Xasan ilaa iyo Farmaajo, marka ay muddo dheer bay socotay wey. Waxay Soomaalida uga dhigan tahay wixoodii lagu qabsaday oo ay la soo noqonayeen oo qayb ka badan oo wixii lagu qabsaday dhulkooda qayb ka mid ah hadda maxkamaddu adduunku u ogolaatay oo ay caddaysay inay Soomaalidu iska leedahay, inkastoo weli dhulka qayb ka mid a ay ku raali gelisay Kenya. Laakiin guud ahaan waxay Soomaalida uga dhigan tahay inaan xaqa marnaba la joojin karin, dardaraduna ayna socon karin. Waqtiga haddii Soomaaliya lala eeganayo nimi yahay waqtigan ay Soomaaliya yarkala daadsan tahayna inay sidaa waxba lagaga qaadi karin. Soomaalidu waxay uga dhigan tahay inay leedahay dad aqoon yahanaa, waayo aragga siyaasiyiina, cilmiga badaha yaqaana, oo u dacweyn kara xuquuqdooda iyo xaqooda cid kastoo ku qabsata. Soomaalida saasay ugu tahay. Natiijadii ay soo saartay maxkamaddu, dowladda Kenya waxay sheegtay inay qaadacday islamarkaana ayna ahayn go-aankaas mid xalaala, wayna qaadaceen. Kenyana waxay sheegtay inuu khalkhal gelinayo in bad Soomaaliya loo xukumo nabadgelyo darro ka dhigan karta geeska Afrika. Taasi maxaa laugu jeedan baa la odhan karaa? Dee horta waa fikirkii hore markii hore Kenya ku soo duushay. Kenya markii hore waxay ku soo duushay dhul Soomaaliyeed, waxay ku soo duushay bad Soomaaliyeed, waxayna damacday inay qabsato. Adduunka markii la horgeeyeyna waxa u muuqatay inay ku qaadi kareen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii sidaanu doonayno aan naga yeeli doonin, de maxkamadda waan iskaga baxnay iyo go-aamadeedii u hogeysan mayno. Midda labaadee meesha yaalla waxa weeye, marka horeba khaldanba waxa la isku haystaa ama dhul ha ahaado ama bad ha ahaado waa mid Soomaaliyeed. Baddan hadda Kenya xaggeeda ay ka doodayso haddii la eego waa dhul Soomaaliyeed bay ku beegan tahay, dhulkii NFD bay ku beegan tahay. Dhinaca kalena waa dhulkii Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya ku beegan tahay. Dhinaca xataa iyagu dacweynayaan haddii la eego de waxa la isku haystaa waa mid Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Horta wax Kenya leedahay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee 1963 boqolkiiba 87 Soomaalinimada doortay dhulkii Soomaaliyeed ee NFD, markay ogaatay inaynu dhulkii iskaga aamusnay ayay badii soo kacday Kenya. Hadda ogaada dhulkii qaadanaya badiina Soomaaliya aan kaga darsanno, ujeedada Kenya intaa ahayd. Laakiin hadalkan kale ku hadlayaan ee ay leeyihiin Kenya ku hadlayso ee nabadgelyada amniga geeska Afrika ayaa khalkhal gelinaya, horta ninkii doonaya inuu khalkhal geliya waa isaga. Ugura inuu hanjabo maaha, maalin hanjabo ma joogo, dabeecaddana uu ka khaldan yahay. Iyo dadka Soomaaliyeed u hanjabana maaha, dhulkiiniina waan qaadanayaa, dadiina haddaan qaadanayaa. Haddii sida lii yaaa nabadgelya dad abuuraya Soomaaliya waan weerari karaa. Waa riyo khaldan oo Kenya ay ku hadlayso. Kenya iyadaa nabadgelyo haysata, Soomaaliya nabadgelyo ma haysato. Kenya iyadaa 30 sano dhisantay, Soomaaliya 30 sano way burburaysay. Kenya hadday u baaqayso balaayo, iyadu balaayo doon tahay. Soomaalidu balaayo lama doonaysay, khayrka ay ka dhaxashay burburkii Soomaaliya ha haysato. Intaasaa ku filan. Uguro inuu ciidankiisa badda istaan bay geliyo, uu jasiirada uu xeebta laabo ku soo ururiyo, oo Kismaayo Hindiyeedu jirta oo uu ku hanjabo baddanaaban qabsan doonaa, waa riyo khaldan, mana samayn karo. Geesinimo uu hadda Soomaaliya uu yidhaahdo way ku weerarayaane uma taalla meesha. Adduunkuna ka ogolaan maayo. Maxkamadda adduunku haddii ay leedahay sidanaabanu yeelay, oo annagu aan leenahay dhulkii Soomaaliyeed qaar ka midaba lagu raali geliyey. Dhulkii Soomaaliyeed Soomaaliya looma soo wada celin, baddii Soomaaliyeed looma soo wada celin, qayb ka midaba Kenya lagu raali geliyey. In lagu raali geliyana may ahayn, raallina ma noqonayaan, kumana soo noqonayaan. Nin naagtaada doonaya
لابدأ يغهو ما يهو كينيا حتى قاب قاسو فكرسا مرتا كينيا دن تيلا يكون شرين ده إن أمن الدرن ديس كافريكا كابرمو إيالا كبر بريسا إيالا كبر بايسا وإيالا يسكريح تشينيشو صوماليا بربر كو يسكح تشينيسا يكبت باريسا إتوبيا بربر كو يسكح تشينيسا ويكبت باريسا كينيا يسكريح تشينيسا كبت باريسا مرتا الدربان بلايان تمانا يا ديرا إذا هو خاصة إذا هذا الدربان بلا يلبس الدور تسي لكن يا هالشيء يا هو ربع ما أنا من الدرة أبور مايا إذا هذا كله وأنا أبور يا أنا من الدرة أبور يلي يهدي لي إذا هو من الدرة أبور يا هو هيك يهدي لي إن هدي ما دعي كرتا إن بدن الصومال يا كينيا أي دجال كده خلاص الصومال يدور دور ما كينيا يدور دور كيني هذي دوال دون ثاني سومالي كني شو جنكرت هذي يقول لي أنا يا دوال بابي بديني ما تني كني شو جنكرو أرا آها وطا وقاعد هم لا يروا نوعا إيه الذي صلاح اللي يا دوال بان دوري يا واه هذا وأنا قاعد يعني من سنة تريس وبا سنة تريس كيني ولا ور ور دوال حال ما وسومالي دوال يين على هذي وأنا قاعد يلا حالته لكن اللي من حوله دي ده أن الدفع لا عيسى معناه ده ما هي دوال بان جلي يا ولد مرك فرنت حاجة كله ووشيجي ووشيجية ويلك الصومالية عسكري عام الشعبك أي حاجة تشوفه أيوة إلهي هدي هدي يلي بدوه حي عن طوران قاطع وكسوه رويا ونكديني كل يا أخوي خلدم تاني الصومالية سقطنا وراح بس وعوا خلدم مرك تدري هدي شو بدور يو ولا هدي البنجلي يا كل يا إلهي يا دين محمد غلو سقول تدري الكيس هاي قاصو غلو ويلك صوب حب المرك هذا مرك هذا بارك طوناي لكن مدي عن كل شيء اليوم مداو dagaal soo qaado keenay iyada ku burburaysa way ku burburaysa markay uu ka jooga fiican in go'aankan soo saartay maxkamada cadaalada adduunka ee Soomaalida ma yahay midan waa ha Soomaalidu waa udan way wuxuudii lagu qabsaday waa lagu qabsadnaa wax ay u dhaamiyeen wuxuudii lagu qabsaday ayaa la yiri yagaale wariyaga leh u daayay leey marka Soomaalidu waa udan wuxuuda ay keenay ku qabsanayso إلى دين كبير هذا كينيا واتكجر درن تهاي سوماليين واحد جدا سوماليين إلى دين بتوسطه إلى كينيا كجر درن تهاي وواحد لا يكون هاي سطه وولي وقي واحد واحد كمل قيد كمل يجي لسيسي يجي برده هو لسيسي عيل ما كنا واقعيان فسوماليين إلى دين كتوسطه وأوبر سوماليين ما تقولان كمان يزود ويشو هذا كينيا واحد لسيسي ما واحد حق ولا ذهب ما زواح حق دراك بخالد ما واحد ضره dad Soomaaliyeed bal siiraya dad Soomaaliyeed bal siiraya ee qaadato wixii Soomaaliyeed badii Soomaaliyeed ee deeri Soomaali deeriisay ciyaaro kamid baa loo barwaacay wadar guriga la geli haa musle ma musayaan de ninka wadi deeri yar iyagii qolada ka dabbayeen ee deelini kambiriyal baa noo diin baa mahayo yuru baa ka imanayna aniga meel gelinayne idinku sida yeelada lug dibaatada meeshka taagan buu ku sheegay kambiriyal fur galbeedada deeri ee kiiya xaqiiqadeena kiiyada kibriyashaas waxay ka baqarayaan haday Soomaaliya gacanta u gasho in dowlado kale oo sida Shiinaha meesha soo galaan marka khayraad gal dib jiray gaas iyo benzinka ayaa la isku leeyahayno China meel oo maqlo oo waa oyele ka hadii maayo wadaba socda qolada kale inay ka ilaaliyaan bay dooriyaan dagaalka dirban lagu hayaan waa ka weey dagaalka meesha la isku haya waa oodoon iyo kicin yani qolada doonaysa inay oyel doonaysa saliid doonaysa iyo qolada kale saliid ka ilaalinaysa dibaatooyinka ay doonayaan in aan anaga meesha lagu keenaan meeshii lagu deeyay isku deeyaan bay doonayaan Soomaaliya iyo Kenya Kenya dabada laga wada Kenya dadkeedu waa inay taqaano laakiin ma aheyn inay dabada laga soo wado ee hadda Soomaaliya loo soo riixo Soomaaliya ma taakibay yeeliso marka de hadii ay Kenya arinta ku soconayso oo iyada ay ku caloolada tahay dibliyeey taariikhdii waqtiga sheegi laakiin dadku ma jirto abi ahmed dhawaan wuxuu soo dhisay xukuumad cusub in kastoo muddo in xukuumadii hore u jirtay uu meelaha qaar dib loo soo celiyay saamiga laga siiyay deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed sidoo aragtaadu dowladda isbeddelkii Soomaaliya soo dhaweysay Prime Minister Abiy Ahmed ma soo dhaweysay ilaa maanta taageerayaal baa wahaayay wax walba uu isagu ka soo horjeeday iyo uu ka soo horjeeday wax walba isagu uu wato uu raacsan yahay taageerayaal Soomaalidu markaa waxa uu ka istaashay Abiy Ahmed waxa isaga u geysay
إلهي يوري واحد يقول سوسي لكن مين يجيب ما يجيب إثيوبيا مركا دكتور يا حبيب الله يا غرا يعني لو بيجي حبيب ابن شوف بيجي لا يا غرا تلك القرى صبح عبان مركا خيرات كإثيوبيا كم سنة سنة كوا وجود بيان كل حليل في الجوب يلو كوا وجود بيان كل كذي لا ولا دوري كوا كوا لا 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 يا را لا يا را كل كل دوري يد كلا الله حنا يرفع فيك دينك أنا يا نبي على الله حنا مركا نروح ولا مركا سوته هو أبي أحمد مركي مركي سوي جابو إني لا وين كوار يقدر جرو والدين قبل جنبين حتى لو واحد يصير ما لا يدير كل كلمين حتى يقتل والله ما هي بيني يوري سوي لي تشيلي تشيلي إلا تيلا بلا بنتين نتو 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 تو مرنا بالمين يزيد سمعته كما يرسى لو يصير رسبيع إيوه والله لا صدق يزيد تعجيل أنا واحد أنا لو مشغولين حزبي يا ميلي دي كديبي حزبي يا ميلي دي كديبي حزبي هو بلوتيكال أورجنايزيشن أي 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 أبي أحمد داري بالدنيا كا إسجانا بدوني كحجينة دي سفا وطا إسجانا بدوني دي سفلين توطا شغالات كما غانا إسان حروطة حزبها يقول لنا ما نقول إسا وحا من وحا وحا من المدهان كو قنعنا المدهان وحا كو قنعنا كرا وحي أن كي يستهلون النصيو وحي أن أقل أن إن النصيو وحا من كتا ذا إن الموضوع أبا القدو وحا من الموضوع أبا القدو إن الموضوع أبا القدو لكن ماها إن مركب أحلي سكدوا لي يلا أنا ما ينفع في عن مركب أنا نقول حدوني نوح لقيدنا ينا أنا قرر وقد بسنا قلنا هذا يتشار أنا عفرتي يعني يجو بس كسا ورس وعلى قر ما عدي دادك قار وحي ليهين أبي أحمد سامي قو صمالي كسي يو قبل كتكرين وقعان لقوها ينبع وعيس كميد تاس محكا دقانت مركا مالا زلاوي لو نزيد مسينشر التكرين إلي من اللي مسينشر أنا أكبر تكرين من هنا هدد تكرين تشوبه أنا يا تشوبه صمالي يا تشوبه marka dadka oo la yidde in Soomaalida ay tigreen maxaa naga tigreen rasmi badbaday anaga ma maaradii oo lamaan la barbardhigo marka la qiyaas qaadanay ma kuwa ma la qiyaas qaato anaga maxaa looga qiyaas qaadanay tigreen tigreen ma joogay waadii ma dhex wax hadda la isii wasiir iyadoo joogin balsi wasiirada ugu culus ee balsi waana la siin doona komishanada waa la siin waana la siin doona anaga la fiix ma la siinayo tigreen uu arkay uu yaqaan abhaaray inuu isku yiqaana oromadana uu yiqaana waxa weey markii hore saddexda ka fuuriyeen kadib la dabubku xoola uga garo garo inta soo hada u xabad xabade marka anaga iyo dambeli iyo dirishir guul iyo horriintii cafarta wali basketki ku yareen ugu jideen salad ku yareen ugu jideen ayay ma ugu yareen fiisna magay uun bay salad halka taa tana bibi uun bay ku qoreen tana anaga lagu jideen gaar kale bibi uun bay ku qoreen bibi uun bay isku kaayay wada qoreen weeyii waxba lama leen suusiyadin waxba kale lama suusiyadin kursigan fadhinayo korba wax ka maamula dee waan aragnaa inaan kursiga maad hadino haddii kale decision making team ka walaba go'aan qaadashayaasha dee anigu kuma jiro kullaba kuma qanacsanaado dhowaan waxaa tagtay caasimadda soomaaliya hargeysa waxaad kulanteen madaxweynaha soomaaliya muuse biixi cabdi waxyaabaha aad ka wada hadasheen maxaa ahay dee horta hargeysa dee waa magaaladeedii ciigiga waa magaaladeedii deegaanka Soomaaliyeed waana heesina la noqon labada boora marka be marna ciigiga jooga marna hargeysa tagaa dadna qolo walba madaxdeeda waa la kulmaa waana la sheekaysta hadda hargeysa tagayda mid aan ku maqnaa waa run madaxweynuhu Muuse Biixi waa wada kulmay waana la sheekaysanay waxa uu wada ka sheekaysanay waana iska kaftanaa laakiin waxyaalo gaar ah oo aan cidna uga wakiilaa ma jirto aniga بقفلة بالصوان ما نهين مركب بيلد لمان النسيلين حسب لمان النسيلين لكن دي اللي بقوله يساقوني هذا هو الشيخ يسكر وانا حالة جيس كافر كبار كبار الشيخ يسكر حالة الصومالي لما كان الشيخ يسكر حالة الصومالي لما كبار الشيخ يسكر حالة الديوان كصومالي لما كان كبار الشيخ يسكر لكن كل اللي نجد ما كدريني من هناك فربضان من الديوان كصومالي هو هاي انت وانا الكايي وانا كدريني من حين صومالي لان مرتا مركا واحد قبلنا الكل هذا الشيء وحوها منطقة جيس أفريقيا منطقة دول خير الشيخ صح تري ما دول خير الشيخ سكرها أربعين ما دول خير الشيخ مركا واحد الشيخ مركا ما أذكر تعيين ما دول خير الشيخ سكرها